maanta ayaa ka waramaya sheekada boqoradii ku talagalkeed u ahaa qabsashada Ingiriiska iyo Scotland. Waa The Mary Queen of Scots, saaxiibka quruxda badan. Inta aan muuqaalka bilaabin, like saar muuqaalka ku soo biir YouTube-kayga ama ducaysane. Bilowga muuqaalka waxaa la inoo muujinayaa haweeney ku sugan dalka Scotland. Haweeneydani oo ka dhalatay qoys Catholic ah ayaa inanteeda yar waxay u dirtay Faransiiska iyadoo rabtay inay uga ilaaliso mucaaradka ama koox kale oo diimeed oo lagu magacaabo Protestant. Inanta yar ee Faransiiska gashay ayaa waxay ku guuleysatay inay amiirad noqoto sababtoo ah iyadu markay ahayd 15 jir waxaa guursaday wiilka uu dhalay amiirka Faransiiska, balse waqtiga amiirnimadeedii ma sii raagin iyadoo weliba aad u da'yar oo markaa 18 jir ah ayaa haddana waxay noqotay mid carmal ah oo waxaa laga dilay ninkeeda. Inanta sheekadeen ay khuseyso ayaa magaceeda la yiraahdaa Maria. Sanadkii 1506 daniya kooda Baria ayaa waxay dib ugu soo laabatay dalkeeda Scotland. Halkaasi waxaa daryeel iyo soo dhaweyn siiyay mid taliya meesha ka aha oo walaalkeeda aha oo lagu magacaabo James Murray. Markuu walaashiisii soo dhaweeyey ayuu markaasi weydiiyey inay waqti dheer ay sii joogto, sababta isagu waxa uu rabaa inaysan waqti dheer aysan qasriga sii joogin. Kadibna ayuu tusay inanta qolkeeda. James markuu hoygiisii yimaaday ayuu ilaaladiisii oo la oran jiray Lord Bathwell waxa uu ku codsaday inuu iska tago, balse Bathwell ayaa diiday inuu ka tago isagoo sheegay inuu hooyadiisii ugu soo dhaartay in mar walba uu ilaalinayo amiirka. Jamesna tuhun ayuu Bathwell ka qaba oo u baleynaya inuu leeyahay ujeeddo qarsoon. Kusoo noqo dhanka muuqaalka Maria, iyadu waxay khatar weyn ku tahay boqorad lagu magacaabo Elizabeth, boqoradaas oo Ingiriiska ka talisa sababta iyadu waxay u maleynaysaa mid noqon doonta mid dhaxli doonta carshiga. Xubinka tirsan golaha boqoradda Ingiriiska oo lagu magacaabo Randolph ayaa waxa uu sheegay soo noqoshada Maria. Markaasi ayay xubinkii wax ka weydiisay arrinka ku saabsan James. Markaasi ayuu boqoraddii u xaqiijiyay in James uu weli dhinacoodii yahay sababta weli waxa uu ka mid yahay kooxda kaniisadda Potentaries, halka inanta Marian ay tahay mid Catholic ah. Xubin kale oo lagu magacaabo William Castle ayaa waxa uu ka baqayaa in James uu awoodi waayo inuu joojiyo Maria. Kadibna waxaa la ina tusayaa xoghayaha gaarka ee Maria oo lagu magacaabo David Rizzo. Marka Maria ayaa gacanyadaheed Rizzo waxay ka codsatay inuu warqadu u qoro Elizabeth, iyadoo u ballanqaadaysa in aanay kala wareegin carshigeeda Ingiriiska waa haddii ay Elizabeth ay u magacowdo Maria inay noqoto beddelkeeda, waxayna marka Elizabeth ay u dirtay sawirkeeda. Boqoraddii Elizabeth markay aragtay inantan quruxdeeda aad ayay uga maseertay, waxayna markaasi ku talagalkeeda ay noqotay inay u qurux badnaato sida Maria oo kale. William Cancel ayaa markaasi waxa uu la taliyay in lagu magacaabo Robert Dedle oo xubin ka ah golaha, kaasoo ahaa mid xiriir qarsoodiya la leh Elizabeth oo uu kula taliyay inuu boqoradda guursado si ilmo uga dhalo. Balse Dadle ayaa waxa uu sharxay in Elizabeth aanay rabin in la guursado sababta iyadu waxay tuhunsan tahay in nin kasta uu doonayo carshigeeda. Cancel ayaa waxa uu sheegay in boqoradda haddii ay Maria ay ilmo ka hor dhasho, ilmaha ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka yeelanaya qayb ka mid a carshiga. Dhinaca kale, Maria ayaa waxay iskugu yeertay xubnaha ugu sareeyey ee qasriga, waxay ballan qaaday in labada diimood ay khilaafka ka yareyn doonto oo ay hal meel wax ku wada caabudaan. Nin lagu magacaabo John oo ka tirsan xubnaha golaha ahna madaxa kaniisadda Scotland waa uu kasoo horjeesaday arrinka. Waxa uu dareemay in Scotland la hoos geyn doono xukunkii boobkii horey u dhintay, arrinkaasna ay sababi doonto dulqaad la'aan diimeed. Waxaa kale oo uu kasoo horjeesaday fikradda in haweeney ay maamusho qasriga. Markaasi Maria oo awood lahayd ayaa waxay ka cayrisay golaha. Kulankaa kadibna walaalkeedii James ayaa u yimaaday oo ka codsaday inuu tixgeliso in John ay dib ugu soo celiso golaha sababta waxa uu sheegay in isagu saameyn xoogan uu ku leeyahay dalka.
بل سماريا وا اي دي دي اني دعيف نمام وجيسا بقارد اليسابيت ايام مركاسي وحي ارقي اديني ماريا ارقيقا وحاو قامين ايه راندولفي وحاين الربان ان اميرا دا ماريا اي قرصوتو ميت كميدا كوحد اي ديبنا جون ايام مركاسي وحاو اوغديقي ماريا ارورك ديميد اي كسو هرجيدا كدبنا كوحدي ديمها ايا كولا ياشي كانسل ايانا وحاو مركا صوبان ديجي ان ماريا اي دونيس اني قرصوتو نين كاتوليك ميت كميدا قولي ايا وحاو صوبان ديجي ان ماريا لو قوريو نين كاترسان انجريسكا بقرد أليسا بين وحيسي متدوع نما او ادي ساحيب كيدي دادل او اي اصوبان ديجي انو قرصوتو ماريا habeenkii dadli ayaa waxa uu markaasii boqoradda Elizabeth u sheegay inuu rabo inuu iyada la joogo balse uu san reebin Maria. Elizabeth waxay ku adkaysatay inuu soo guursado. Maalinnimadii xigtay Randolph iyo dadli ayaa waxay yimaadeen qasriga Maria. Elizabeth ayaana waxay u soo dirtay warqad ay ku muujinayso rabitaankeeda in Maria ay guursato dadli. In sidoo kale ay la kulanto boqoradda sida ugu dhaqsiyaha badan. markaasi Maria ayaa heshiiskaasi ogolaatay maalintii la ballamayna dhammaantoodii ayaa iswada raacay si ay ula soo kulmaan Elizabeth. kadib koox kale ayaa halkaasi timaaday waxaana loo sheegay in Elizabeth aysan imaan doonin sababtoo ah qaar ka mid ah saraakiisha Faransiiska ayaa ku soo booqday booqasho aan la qorsheyn. Maria ayaa markaasi Randolph ka dalbatay in habeenimadkii uu kula hoydo Scotland. xaflad ayaana qalcadda habeenkii laga qabtay si inanta loo soo dhaweeyo. markaasi inan ka mid ah inamaha khaaska ah ee Maria ayaa waxay war shir ah u sheegtay amiiradeeda. waxay u sheegtay in Elizabeth aysan u imaanin aysan nasiinin wax jooga madaxtinimo ah sababta dhabta ay u soo bixi weydeen ay tahay inay la xanuunsan tahay xanuunka furuqa iyadoo markaasi loo maleynayay in boqorad Elizabeth ay dhawaan dhiman doonto. Maria arrinkaas aad ayay ugu faraxday waxayna markaasi warqad u dirtay boqoradda iyadoo markaasi dadban ugu sheegtay inay og tahay in dadli uu saaxiib dhow la yahay Elizabeth. laakiin si kastaba haatee iyadu waxay dooratay inay guursan doonto oo kaliya waa haddii Elizabeth ay u magacowdo beddelkeeda. kadib akhrinta warqaddaasi Elizabeth waxay ka baqday in Maria ay kala wareegto kursiga. marka ayay u carartay dhanka Dudley waxayna tustay warqadda. Dudley ayaa u qalbi qaboojiyay oo u ballan qaaday in uusan ka raaci doonin Maria. isla mar ahaanta James ayaa soo galay oo u sheegay Maria inay u yimaaday qaar ka mid ah madax ka socota boqortooyada. halkaasi waxaa soo boqday oday lagu magacaabo Lord Lonakis iyo wiilkiisi oo ahaa Darley. Darley ayaana markaa u sheegay inuu ogolaaday inuu inanta guursado. labadoodii ayaana waxay u wada lugeynayeen keynta. waxay u sheegtay inay ka shakisan tahay in isaga iyo aabihi ay si qarsoodi ay u rabaan inay kala wareegaan carshiga. Dudley ayaa u sheegay inuusan garanayn waxa ay qorsheynayaan aabihi iyo Elizabeth laakiinse uu doonayo oo keliya inuu ninkeeda uu noqdo. golaha Elizabeth ayaa waxay oga degayeen inaysan ogolaan inuu guurkani uu dhaco sababtoo ah labadooda waa Catholic waxaana suurtagal ah inay kala wareegaan carshiga. Elizabeth ayaa waxay sheegtay in Maria ay horey ugu ogolaatay wixii ay weydiisatay. dhanka kale golaha Maria ayaa sidoo kale waxay oga degayaan inaysan guursan ninka balse Maria ayaa u sheegtay inay arrinkaas ay horey u aqbashay. habeenimadkii Randolph ayaa waxa uu u yimaaday Maria waxauna u sheegay in Elizabeth ay dalbanayso in Dudley qayb laga siiyo xukunka. Maria ayaa u sheegtay inay guursan doonto Dudley haddii Elizabeth jeceshahay iyo haddii kale waxayna u sheegtay in aanay ogolaan doonin in Elizabeth ay la maamusho ficiladeeda. waxayna markaasi Maria ay sheegtay in iyadu ay soo saari doonto dhaxalkii dhaxli lahaa carshiga Ingiriiska oo ay markaasi afka ku dhufatay sababtoo ah Elizabeth waa mid madhalays ah. qofkas oo qasriga ku jiray ayaa aad uga naxay hadalka Maria waxayna markaasi ku amartay ilaaladeeda in Randolph iyo kooxdiisa ay ka saaraan qasriga. kadib markii ay tiimkaas iska bixeen James ayaa waxa uu bilaabay in Maria uu ku qayliyo qof kasta hortiisa. Maria waa ay diiday inay dhegaysato hadalka John waxayna uga hanjabtay inay ka saarayso golaha waxayna u sheegtay inuu hadda xor yahay oo uuna ka baxay qasriga. dhanka kale kansel ayaa waxa uu isku dayaya inuu Elizabeth uu ku qanciyo inay Dudley guursato oo ay caruur u dhasho.
أليس بيسنا وحي شكت إن آني كوكالسونين دمان رقا كونسل أيا وحاو بقرد دي أشيغ إنو قرشين إيا إنو أبابول إيا كمحاد كدنك أه ماريا وحانه قامين إيا چون دين عاكل ماريا يدال أيا آخر كي أسقو سدي إنتي لوغ دي چري حفلة داروز كوز دال لأهد أيا أسخرامي مركا إساقو سخرانسان أيا وحاو بلاب إنو سمي يفعل لقرحان ماريا أيا وحي أدرتيق عن يريه در ريسوسو أغي يقول كيسا ماري أيا وحي كورشي إن جون وكم هذا سميري بلس دانير أيا وحاو كل تلي إن أيسان إريان ماري أرينكاس وايسكين لترتيق عن ير باسويل أيا وحاو سوچي دي إن قادم أوكيسان إيدا مدى چيمس إيانا واي أغلاتي إيدا كماري أيا وحي ويرر قادمها أيكو قادين إيدا مدى چيمس چيمس أوسكو دي إن وحال كاسي كعررو باسويل أيا صوب برصدي باسويل وحاو كدويه إن چيمس دي بلس ماري أيا choochisay oo ku amartay in James la iska fasaxo ciidankii oo dhamin waxay dileen dhamaan ragii James habeenkii Mary ayaa waxay isku deesay inay jaceel la sameeyso dal isaguna uma heen wax niyad ah kadib waxaa la ino tusay Mary oo ku dhawaaqday inay uur leedahay markaas ayay ku dhawaaqday in ilmaha caloosheed ugu jiro uu noqonayo dhalka England iyo Scotland kadib Randolph ayaa waxa uu sheegay Danir iyo aabihiis in aanay waxba tarin in Mary أي أمشو كدهمنا كانسر أيها وحاو مركاسي بغورد أليسي أو يوغور بحيسي وحي أي ماري كتري لكيس أيهدو دنك مقالين دنك كل راندوف ماتلان يا جيمس أيها وحي لهشي لونيك لونيك وها دانر أبي وحان لغوهشي إن دانر لغا ديغا بغوركا مركو هورانا وإن حالكا لغوهيقا أود ماريا ماري او اهيد ميد امو الله وحا او يمادي دانير وحا او نحسوسي اني او بلنقادي اني امير كدق دونتو كدي ماري ايا وحا اسكو ديدي اني كبدش موضوعا دانير ايا وحا او ويدي اني چهش هاي انكالي ايانا وحاي شاكتي اني كفر حسان تهاي انو المكدلو كاسو دحلي دونا لبدا عرشي كدب جون أيها وحاو بلابي إنو فافيو ورر بين أبور أه أو شيغي إن ماري أي خيامي سي دانر أو أي لسيحاتي ريزو أو أو شيغي إن إلمه أوركو أوغو جرؤو يهي مد شرعي دراء كولان قرسودي أو للي يشي ماتلان يحبناها كالي أو غالها أه دانر أيها وحال ويديستي يعيسي دو كالي ريزو حوكو كيسا لغا ديغو مد نمشاء دانر مركي هروا أو ديدي أو أو شيغي إنو سن ماري ويلغي خيامين كدب أبيه سيلون أياه وحاو شاقي إن هديو وصن ورقة داسي وصحيحان لصو ساري سيرتيس أو أحمد خنيس دانر نأسي عقا جيد أيو وصحيحي ورقة دا كدب رويس أو مركاسي وقت لقادن أياه شقالها ماري أياه وحاو قدها أصو قلي حبنها قولها قار كميدة وارديياش أياه وحي بلابين إني ويرران ريزو ريسو أيانا مركاسي وحاو معين بذي ماريا كدب ماتلان أيامين دي سو ساري أو أوغوهان شبي إنو علوشا كقلين يهد دي أيسان فسيحين قعان ياري هيدا ماري إيادو آنج عليسان أيا أرين كاسي أديع دي ريسو نطور جير أيامين دي لغو دي لي باسويل أو سيدو كالاكاشا كيسان إن إسانا لسو ويرير يو أيو حال كاسي كدون تاي ماريا نوحي أرين كاسي كو إيسي ماتلان يدانير كدب دانير أيا مركا أو بين شاقي أو شاقي واح فكرة دا كمبالا هين قرشين تدل كريزو ماريانا وحيكا والوالسان تها إن لبضو دي لدل دونا وحينا كوتري وإنان كعرنا كهور انتا اللي إن قبان كدبنا دانير يا ماريا أيا وحي وعر ريسال لغا إيدان كا ماريا أيانا وحيكو أمرتي قار كميدا أذكر تيدا إني دانير أي كوحيران حالكا جيمس يا ماتلان أيا وحي او يمادين ماريا وحينا كدل بدين عفيز مركا أيا شاكت إن دانير او إي شاكي إن أوسن وحبك أوغين قرشوهو دا لكن سلام دينين أيا وحي شاكين إنو بينكو شاكي أرين كان إساق أيانا لفوليي markaasi ayay iska caafisay James waxayna u sheegtay in wiilkeedii ay u bixin doonto magaciisa kadib Maria ayaa warqad waxay u dirtay Elizabeth iyadoo ka codsanaysa inay ilaaliso wiilkeeda waxay yar kadibna Maria ayaa waxay dhashay wiil Elizabeth waxay go'aansatay in Maria ay u magacowdo bedelkeeda
قولي أيا إسكودي إني أرين كاس أي كوانيان بلسما أي سند جيسان ماري أيا وحي شي دوكومنتري أو دانر صحيحي وحينا مركز كحكومتي مسافرين قولوهي أيا وحي كولت لين ين إني إسكفرت دانر إسلام راهانتا باسويل أيا سو قلي أو أشيغي إن دانر أو ولي قرشين ينو أفغان بي حكوم كيدا أو أي أوبا هانتا هاي إني إياد إسكفرت ماريان ولي ما أي سند جيسان وركودا maitland ayaa waxa uu yimaaday Bathwell waxaana ka dalbaday soo u soo jeelo Danner isagoo u ballan qaaday inuu boqor ka dhigi doono hadii uu sidaa sameeyo dhanka ay ciidankii Danner hayay gurigi ayaa dab ka kacay waxa suurta gashay in Danner uu halkaas ka baxsado balse laba nin oo banaanka ku sugeysay ayaa halkii ku deeyay Bathwell ayaa amiiradu u yimaaday oo u sheegay geerida Danner waxaana sidoo kale ku cabsi geliyay inuu u baahan tahay inay halkaan ka cararto isagoo u sheegay in qasrigan uusan ahayn mid ammaan ah kadib ayay u guurtay guriga Bathwell kadib Bathwell ayaa halkaas waxa uu ku soo bandhigayaa rabitaankiisa waxaana markaas ka dalbaday inuu guursado Maria ayaa arrinkaas ka diiday balse Bathwell ayaa uga hanjabay inuu ka joojinayo ilaalada uu ilaalinayo hadii ay ogolaan weydo inay guursatana waxa dilaya cadawga Ariana si cagajiid ah ayay u guursatay Bathwell dhinaca kale John ayaa bilaabay inuu faafiyo warar been abuur ah oo ku sheegaya in Maria ay ninkeedii dishay si ay nin kale u guursato waxa uuna jamaacadiisi uu ka dhaadhiciyay inay nacaan Maria Maitland iyo James ayaa waxay u sheegeen Maria iyo Bathwell inay u baahan yihiin inay ka tagaan cashriga si ay uga fogaadaan fallaagada soo weeraraysa Bathwell ayaa ku eedeeyay in arrinkaas ay yihiin khiyaamo ay u dhigayaan John ayaana waxa uu sheegay Maria inay ka tagto wiilkeeda waxa kale oo uu sheegay inuu u sii hayn doono xukunka arshiga ilaa inta uu wiilkeedii ka weynaanayo isagoo markaas boqoradii ku sasabayay in wiilkeedii uu noqonayo boqor kadib Maria ayaa waxay ku adkaysatay inay ciidan abaabuli doonto si ay ula dagaalanto Ariana markaas waxay u soo carartay Elizabeth iyadoo raadinaysa caawimo si ay ciidan uga qaadato Elizabethna waxay markaas sheegtay inaysan dagaal gali karin laakiinse waxay markaas u ballan qaaday inay nabadeeda ay sugi karto Maria ayaa waxay u sheegtay Elizabeth inay ka cabsanayso in la dilo Elizabeth waxay u sheegtay in Maria aan la dili doonin waa hadii aysan shir qoolin cadawgeeda Mariana waxay u sheegtay Elizabeth in hadii ay iyadu ay dishay walaasheedii iyo boqoradeedii wax yar kadib cadeyntii ayaa waxaa loo soo bandhigay Elizabeth taasoo heed cadeyn been abuur ah inay Maria ay la shaqeyso kooxda fallaagada Elizabethna waxay markaas amar ku bixisay in Maria la dilo kahor inta aysan sidaas sameyn waxay markaas warqad u dirtay Maria Elizabeth way ogtahay in eenantaas aysan waxba galabsan balse ma haysato doorasho kale oo aan ahayn inay qaadato arinka hadii aysan inanta aysan dilinna xukunkeeda ayaa waxa uu noqonayaa mid daciif ah waxaana kala wareegaya golaha kahor inta aysan dhiman Maria ayaa waxay ku duceysatay in wiilkeeda John uu maalin un uu xukumi doono labada boqortooyo aakhirkiina Maria ayaa waxaa lagu fuliyay xukunka dilka ah dhammaadka waxaa la inoo sheegayaa in Elizabeth ilaa hadda aysan guursan xukunkana ay haysay ilaa iyo 45 sano ina Maria ayaana waxa uu la wareegay carshigeedii dhimashadeedii kadib waxa uuna isagu noqday qofkii ugu horreeyay ee xukuma Ingiriiska iyo Scotland kumaasan tahay daawashada muuqaalkeeni aadka u dheera magaca filimka waa Mary of the Queen of the Scotland like saar muuqaalka subscribe to anoo miyo akwaad maqalka.